Wiil aabihii maalqabeen ahaa ayaa dadka deyn ka qaadan jiray. Duqa markuu dhinto oo aan dhaxla baan idin siinayaa ayuu ku dhihi jiray. Duqii waa dhiman waayey, deyntiina waa badatay. Raggii deynta ku lahaa iyo wiilkii waxay ku heshiiyeen duqa in nolosha lagu aaso. Waa loo yimid odaygii waxaana lagu yiri, kaabe waad dhimatay, waana lagu aasayaa ee la soco. Odaygii waa yaabay oo wuxuu yiri, warsee u dhintay, soo anigaan hadlayaa. Waxay ku yiraahdeen, sheekadaas ka bax waad dhimataye. Xoog bay ku dhaqeen oo ku kafaneen, naxashkana ku riteen. Iyagoo meel inta keenay janaaso ku dukanaya ayaa waxaa la soo kulmay xaakiimkii la sheegay inuu Masar soo xukumay ee la oran jiray Qaadi Qaraaquush. Odaygii markii uu maqlay in janaasada uu soo xaadiray qaadiga ayuu soo fariistay oo yiri, qaaliyow ma dhimanin, raggan way u dulminayaan ee iga qabo. Qaadi Qaraaquush baa yiri, war ninka nool maxaad saan ugu gasheen? Nimankii dhaar waxay ku mareen markay dhaqayeen oo kafanayeen inuu meyd ahaa, haddana uu been sheegay oo uusan noolayn. Qaadi Qaraaquush odaygii buu ku jeestay, waryaa intaan oo nina miyaan beeniyaa oo adigan ku rumeeyaa? Wuxuu yiri, aasa waryaa, si hadda kadib dadka dhinta waddo ugu furmin oo mid kasta u dhihin waan noolahay. Ninkaas Qaraaquusha waxaa loo tiiriyaa axkaam badan oo la yaab leh. Tusaale hadda kahor waxaa u yimid nin soo dacweeyay nin kale uu deyn ku lahaa. Kii deynta lagu lahaa ayaa yiri, qaali markii aan wixiisa u soo helo waan waayaa ninkan deynta igu leh meel uu jaan iyo cirib dhigay, kadibna wixii way igu baxaan, yacni aniga ayaa isticmaalaa. Kadib wuxuu amray in la xiro ninkii deynta ay ka maqnayd, si markii ninkan wax u soo helo uu ugu keeno oo uu yeesho meel loogu soo hagaago. Kabacdi ninkii deynta ka maqnayd baa soo booda oo yiri, bas waan u cafiyey ee yaan la xirin. Mar kalena maalin maalmaha ka mid ah waxaa xaakim Qarqoosh dacwad ugu yimid nin dhibane ah. Ninkaas isagoo cabanaya wuxuu yiri, boqoroo nin baa dilay ilmahaygii oo habeenna uun jiray. Qarqoosh wuxuu amray in la soo qabto, waana la soo qabtay. Kadib wuxuu dhageystay ninkii dacwadda loo haystay oo yiri, boqorow waxaan ka cararayay ninkii fallaagada ahaa ee xukunkaaga mucaaradka ku noqday ee hebel ahaa. Kadib waxaan soo galay guri ballaqan, wiilkuna wuu hurdayay, anigoo aan arkayn ayaan ku istaagay, wuuna dhintay, ee boqorow i cafi. Kadib Qarqoosh u fiirsa xukunkiisa, gabadhii wiilka yar dhashay wuxuu ku xukumay inay raacdo ninkii wiilkeeda dilay ilaa inta ay ka dhalaysa wiil. Dabadeed marka ay dhasho wiil waa inay ku soo wareegto ninkan dacwoonaya ee horay xaaskiisa ay u ahayd. Inta dubbihii miiska ku dhufta ayuu yiri, yaanan maqlin, boqor Qarqoosh caadil ma aha. Xaakim Qarqoosh wuxuu ahaa hogaamiye aad u cadaalad xun, wuxuuna ku caanbaxay inuu dacwad walba u xukumo si foorar ah oo bulshada ka yaabisa. Haddaba inala wadaag aragtidaada ku aadan sheekooyinka Xaakim Qarqoosh oo la wadaag asxaabta kale si ay uga bogtaan muuqaalkan inoo sheer gareeya.